ummad meel degan wax ka dhaxeeyo oo ay wada leedahay oo ay wada ilaashanayso inay leedahay waa kuwaas kala duwan marka dawladdu waxay u sameysaa wax ka dhaxeeyo oo ay wada ilaashadaan inay u sameeyso dawladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bahdilay Cabdul Qaadir Fadhiye xilli urunta u sheegay kuna hanjabay in hadii talaab kale uu ka qaado lascanood la xiri doono xogtii ugu dambeysay kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa laga qariyay oo la ogaaday qaramada midoobo wacad ku martay in ay xiri doonto xubnaha horjoogayaasha huwanta xilli xubno badan oo ka mid ah xubnahaas talaab culus loogu hanjabay dadkii ku lugta lahaa dagaalka lascanood xogtii ugu dambeysay Jabuuti oo ciidamada ku taageeraysa Soomaaliland qodobadaas ayaa daawan doontaan daawadaadii ay taamirkii ugu horeysay oo jeneraalku ku soo gaaro saabees gaar ah ibsaar daawadan uu soo biir halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka jabku inta kala doona furmaan dagaalka lagu gaarsiiyay guli dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka ee furmaan dagaalka sameeyaan agaag daawada qaybta aragtidana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay Cabdul Qaadir Fadhiye horjoogaha huwanta lascanood waxaana Cabdul Qaadir Fadhiye lagu qaabilay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu arkaa guul arrintaas Cabdul Qaadir Fadhiye balse waxaa ku isduugan qorshe badan oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu inta kulanku socday uu la wadaagay waxyaabaha kow waxay ahayd in haddii madaxweynaha Soomaaliya uu aqoonsanayo Cabdul Qaadir Fadhiye uu mansabka madaxda maamul goboleedyada Soomaalida oo kale u siin lahaa balse taas beddelkeed kulanka waa lagu baadilay waxaana laga dhigay sida guddoomiyaha degmo gudoomiyaha madaxweynuhu uu qaabilayo waxaa laga hormariyay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya timacade kaas oo booskii mansabka ee madaxweynaha hadii madaxweyne loo aqoonsado la siin lahaa la fadhiisiyay arrintaas waxaa durba ka bilowday bahdilka loo jeedinayo Cabdul Qaadir Fadhiye inuu kulankaas ogolaado mid labaad waxay tahay in inta kulanku uu socday aanan wax mansab siyaasadeed la siinayn xitaa xildhibaanada ayaa ka awood badnaa oo kulanka ka hadlayay madaxweynahana aragtay isdhaafsanayeen intaas kadib madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudagalay ajendaha kulankiisa waxaana si cad u sheegay inuusan ogolaan doonin in la aqoonsado hogaamiyaha SSC waxay ugu yeereen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu doonayo in arrinta la xaliyo si daraadeed Cabdul Qaadir Fadhiye cid walba oo taageersanba uu ugu baaqayay inay bannaanka ka istaagaan siyaasadahaas diidan wixii tabasho iyo cabasho la qabana isagu wax xalin doono sida hadalka uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ballan qaaday in SSC uu ku celin doono gacanta Soomaaliland si daraadeed Cabdul Qaadir Fadhiye hadii nabad uu rabo uu kala hadlayo si madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo la deyn doono meeshii uu rabana u mari doono hadii mar kale uu ku laabto lascanood oo dagaal uu huriyana aysan arrintaas isagu uusan dhexgeli doonin oo Soomaaliland mar dambe uu la hadli doonin siduu hadalku u dhigay madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya waa uu bahdilay sidoo kalena waxuu si cad ugu sheegay inay adag tahay in la aqoonsado hadda SSC si daraadeedna ay tahay in Cabdul Qaadir Fadhiye dantiisa shaqsiyadeed uu garto oo uu ka baxo hadii arrinta isagii Soomaaliland cabasho ay jirtana uu isaga xalin doono arrintaas haddii ay jirto aniga ayaa geli doona aniga ayaa mas-uul ka noqon doona oo la kulmi doona Biixi kulan kulmi doona dalka dibaddiisa waxaan ka dhaadhicin doonaa inuu ku xafiyo adiga maadaama aanan lagugu tuhmayn inaad dagaalkaas muddo dheer ka qayb qaadatay muddada gaaban ee aad joogtay dhiiggii daatayna waxaa lagugu maxkamadeyn doonaa wax yar ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya arrintaas Cabdul Qaadir Fadhiye waa uu ka cadhooday sida xogtaynu ku ogaanay waxaana durba uu soo jeediyey inuu isaga baxo magaalada lascanood ee xarunta gobolka Sool Cabdul Qaadir Fadhiye iyo xubnaha horjoogayaasha badankood waxay ka cabsanayaan in ay lagu xirxiro magaalada Muqdisho horjoogayaasha dhanka kale magaalada lascanood waxaa ku heysata dhibaatooyin badan taas oo hadda keentay inay durba Muqdisho lacaga iyo miciin ay ka soo dhaadiyaan waxyaabaha kale ee waaga ku barsiiyay Cabdul Qaadir Fadhiye waxay ahayd in hadal sidaas oo kale aanu ka sugayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud balse hadalka madaxweynaha uu ku yiri ay ahayd mid laabta xanuunjisay oo hadda wixii ka dambeeyay uu isu diyaarinayo laba midkood oo ah inuu raaco hadalka madaxweynaha ayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kulansiiyo Fadhiye Muuse Biixi intaas kadibna shacabweynaha Soomaaliland cafis loo weydiiyey Cabdul Qaadir Fadhiye oo maadaama isaga muddo dheer dagaalkan uu ka qayb galin amaba waa in dagaalka la geliyo oo magaaladaas xoog loogu soo qabtaa lana soo xiraa waxaase arrintiisa kale ee murugta ku heshay tahay Saciid Dane oo garbaxaan ay kala furteen Cabdul Qaadir Fadhiye Cabdul Qaadir iyo Saciid siyaasadda way ku kala tageen sida muuqata kulanka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaas soo dedejinaysaa xaaladda lascanood waa ay kacsantahay
tahay waxaana magaaladaasi isu diyaarinaysaa dagaal xoogan oo lala galo ciidamada huwanta guud ahaan dhinacyada iyo darafyada kala duwan waxa ku sugan ciidamada qaranka kuwaas oo hub badan helaya dawladda Djibouti ayaa saacadii la soo dhaafay waxay ku taageertay ciidamada qaranka Soomaaliland hub aad u tiro badan oo muuqda kuwii ugu badnaa ciidamada qaranka gacanta u gala hubkaas waa saanad ciidan oo ciidamada qaranku heleen waxaana muuqanaysa in ciidamada qaranka furmaha dagaalkii ku jibinayaan xubnaha horjoogayaasha ah ee huwanta huwanta dhexdooda waxaa ka jiray khilaaf xoogan oo ma awoodaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo xoogan magaaladana waxaa ku hareereysan ciidamada dawladda Djibouti waxaa saacadii la soo dhaafay ee soo dirtay gaadiid dagaal kuwii ugu tiraha badnaa kuwaasoo lagu weerarayo magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool gaadiidkaas waxay u baynan yihiin kuwa la doonayo in lagu jabiyo horjoogayaasha huwanta iyo kuwa taageersan ee magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka wada gaadiidka Soomaa Djibouti ay soo dhiibtay ayaa kuwa hubka culus laga rido beebayaal iyo sidoo kale gaadiidka cabdibilayaasha oo ciidamada qaranku ay isticmaalayaan dhammaan gaadiidkaas waxaa loo gudbiyay aagga oogu hadda ay ku wajahan yihiin waxaana qorshuhu yahay in lagu dagaal geliyo maalmaha soo socda howlgalka xoogan ee ka dhacaya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool howlgalkaas oo lagu saarayo guud ahaan argixisada diidan dowladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland amaba kuwa baxsadka ku ah magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool hadaba iyadoo ay taasi jirto daawaday waxaa dhinaca kale bilowday hanjabaadyaha beesha caalamkaga imaanaysa huwanta Lascaanood golaha ammaanka ayaa 5 talaabo ugu hanjabay huwanta ku dhalulurto lahayd dagaalka Lascaanood xubnahaas oo hadda xabsi guri qaarkood ah qaar dowladaha caalamka gacanta ay ku dhigeen oo ku jiro garaad muqtar jaraad gaamac oo hadda Itoobiya gacanta ay ku hayso golaha ammaanka ee qaramada midoob ayaa fariin u diray dadkii ku lugta lahaa dagaalka Lascaanood ku dhaxmaray ciidamada Soomaaliland iyo ciidan beeleedka huwanta ee argixisada ee dowladda waa Soomaaliland ay ku tilmaamteen inay yihiin argixisa dowladaha caalamka ay aqoonsadeen golaha ammaanka oo adeegsanaya qaraarka 1844 ee 2008 ayaa sheegay inay talaab ka qaadi karaan dadka qaybta ka ahaa dagaalkaas oo horseeday dil, kufsi, dugsiyo iyo isbitaallo la waxyeeleeyay bi barakicin magaaladaas dad shacab ah loogu geystay oo xubnaha soo joogayaasha huwanta u geysteen sida muuqata golaha ammaanka wuxuu garab cad u yahay Soomaaliland isagoo sheegay in cid kasta oo dagaalka Lascaanood ka qayb qaadatay la xiri doono waxaan xiri doonaa oo aanan xabsiyada geyn doonaa cid kasta oo ku lug yeelatay qaraarkaas wuxuu faahfaahinayaa talaab laga qaadi karo dadka loo adeegsado waxaa ka mid ah in dadka liiskaas ku soo baxa lagu soo rogo xayiraado socod iyo hantidooda in la xayiro si gaar ah lacagaha ugu jira bangiyada arrintaas ayaa muujinaysa in xilligan horjoogayaasha huwanta gaar ahaan kuwa ganacsatada ahaa ee magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka horreeyay lacagahooda la xayiri doono hay'adaha iyo dowladaha waxaa laga hakiyaa tababarka ciidan kaalmada dhaqaale ee dibadda laga helo iyo xayiraadda dhanka hubka ah ayaa la sii raaciyay warkooda sida muuqatana guud ahaan xayiraadahaas ayaa kor foodaya xubnaha horjoogayaasha huwanta ee magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool muddada dheer dagaalka ka waday hadaba dagaalku waxa uu la galay meel qaraar xubnihii huwanta waxaana hadda muuqanaya in xitaa lacagahooda akoonada bangiyada ugu jira la xayirayo Soomaaliland meelna ugu maanay xarin dagaalka xubnaha soo joogayaasha huwanta lagu la jiro daawade aragtidaada inoo reeb qaybta aragtidana waxaan ugu soo gudbisaa dagaalka Lascaanood sida horjoogayaasha huwanta dagaalkaas loogu gudbinayo nabadgelyo.